ayaan kamid ah u qabtay wasiirkii maaliyadda ee soo maray intii Pakistan la soo dhaaf wasiirada maaliyadda ee dalka soo maray ninkii ugu shaqada badnaa ayuu ahaa ninkii ugu sistamka iyo wuxuu dejiyey iyo wuxuu ku soo biiriyey dalkan aad ayaa runtii loo ogyahay marka iskama dhahayo ma ahan mala maahan saaxiibkay marka waa u hambalyeynayaa maanta inuu musharax yahay waa u qalanyaa xigmadda xalane xaalka soomaaliya oo baahanta xaalada soomaaliya xigmadda xalane oo u baahan tahay hadda jubbalaana madaxwey musharax madaxweyne oo u baahneen ma dhahaayo mugta reer oo hadda musharax u yahay ma u maleynaya xataa jubbalaan musharaxiin badan inay ku lahaa jirtay federaalka waa nin qaran waa nin u qalmi xilka hadday tahay xagga khibradda iyo xagga dhaqan siyaasadeed aqoonta sideedaba soomaalida waxaa xukumi kara nin dhaqankeeda yahay sugaanteeda yahay saddex qodobaa siyaasadda u muhiima qofkaa saddexdaas qodob siyaasadda soomaaliya aan wax ka fahansanayn oo aan saddexdaa qodob ku fiicnayn siyaasadda inta badan waa ku bariiqdaa qodobka koowaad waa diinta dadku dad muslina waaye boqolkiiba boqol muslina marka waa inuu mararka qaar khitaab diiniya uu lahaa karo oo mashaaciftooda ama shucuurkooda diineed uu la hadli karo oo aayada deliisho karo marka qaar